shirkeenii maanta aan halkan u fadhinay shirka wadatashiga ee deegaanka Bayla oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Maanta ay taariikhdu tahay 30/9/2020, waa ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka, culimaadiinka. Waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1. Shirku waxa uu isku raacay in laga wada qayb qaato midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo amniga deegaanka. 2. Shirku sidoo kale wuxuu isku raacay in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka. 3. Shirku sidoo kaleeto waxaa ka soo baxay oo aad loo taageeray in laga wada qayb qaato sidii uu ku suurto geli lahaa shir ay isugu yimaadaan beelaha walaalaha ee deegaanka degmada Banderbeela wada dega. Shirkaas oo ka dhici doona degmada Banderbeela waxaa lagaga hadli doonaa dib u heshiisiinta amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 4. Shirku waxa uu taageeray dhammaanba horumarka ka socda Puntland sida kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo barnaamijka doorashooyinka One Man One Vote ama qof iyo cod oo horey uga qabsoomay 3 degmo oo tusaale ahaa. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigelinayaa shirku in dadweynuhu ay u diyaar garoobaan siduu uga qabsoomi lahaa kaalintoodan ay uga qaadan lahaayeen barnaamijka doorashooyinka. 5. Shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba urbijoogta ku abtirsata deegaanka Bayla inay u midoobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda ama laga bilaabmaya deegaankooda. 6. Shirku waxa uu mahadcelinayaa dhammaanba intii ka soo qayb gashay darajo kasta iyo magac kasta iyo mansab kasta ee lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Moogta macmil in akoonka Safin Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Safin Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam.